wasaaradda xiriirka golayaasha qaranka iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland ayaa maanta berbere ka daafurtay barnaamijka barashada dastuurka iyo waliba xeerka golayaasha deegaanada dalka. Daafurka barnaamijkani ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Berbera, maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo sidoo kale guddiyada xaafadaha ee magaalada Berbera. Warreyna waxaa ka warbixiyey daafurka barnaamijkani isuduwaha wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Khadar Jaamac, oo isagu faahfaahin ka bixiyey kulankaasi. Waxay isugu jirtaa laba qaybood, qaybta koowaad oo ah daafurka barnaamijka barashada dastuurka iyo wadaniyadda oo maanta naga bilaabmaya degmada Berbera, ee nooga soo qayb galaan xildhibaanadii cusbaa ee golaha deegaanka ee degmada Berbera. Qaybtaasi waa xafladeena qayb ka mid ah barashada dastuurka iyo shuruucda ka farcama oo isagana gaar u qusayn doona xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyaasha xaafadaha, shanta xaafadood ee ka kooban tahay magaalada Berberi. Xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aad Cande, kusimaha maayarka degmada Berbera ahna maayar ku-xigeenka Nuur Cadde, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna furitaanka barnaamijkani ka hadlay ayaa aad u soo dhoweeyey uguna baaqay xildhibaanada iyo weliba guddiyada xaafadaha inay u dhug yeeshaan barnaamijkani dastuurka lagu baranayo iyo sidoo kale xeerka golayaasha deegaanada dalka. Maanta farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay in dastuurkeennii la inoogu keeno magaalada Berbera. Distoorka jamhuuriyadduna waa ka qeexaya dowladnimadeenna marka ugu horeysaba, waa ka qawaaniinteena iyo xeerkeedu ay ka dhigmayaan. Marka in hay-adda maanta halkan laynagu keeno oo weliba golahayaga cusbaa loo keeno, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Haddii aynan distoorka baranna, xuquuqdii dalka aad ku lahayd iyo xuquuqdii uu dalku ku lahaa labadu way maqan yihiin. Marka runtii tallaabo weyn wasaaraddu qaaday weeye, wasaaradda guud ahaan gaar ahaana wasiirka xiriirka golayaasha iyo dastuurka waa uga mahadnaqaynaa mashruuca barashada dastuurka uu qaranka u soo dhaadhiciyey. Faraxsannahay maanta tababarkan ka bilaabmay ee ku saabsan barashada dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee runtii muhiim u ah qof kasta oo muwaadina, gaar ahaan mudanayaasha golaha deegaanka iyo guddiyada kala duwan ee xaafadaha. Taasi oo ah runtii important, aad iyo aad u muhiim ah inaynu baranno waxaynu xaq u leenahay iyo waxyaabaha uu muwaadinka xaq loogu leeyahay. Runtii barashada dastuurka iyaduna waa arrin aad iyo aad u muhiima. Dad baa cilmi geliyey, cilmigaas waxaa la rabaa inaguna inaan ka faa'iidaysano, gudbinana kuna dhaqanno. Waxaan xusuusanahay inuu wasiirku gobolada oo dhan gaarsiiyey oo gobol kastaba barashada dastuurka gaarsiiyey, runtiina dadaalkaa fiican u geliyeyna aad baan uga mahadcelinaynaa isaga iyo shaqaalihii saraakiishiis kale la socotaba. Barashada dastuurka dhowaan baa ku jirta. Qofku waa inuu ogaadaa wuxuu xaquuq u leeyahay iyo waxaanu lahayn uu kala ogaanayaa. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Haaji Aadan, oo si rasmi ah u daafuray barnaamijkaasi, ayaa si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda uu leeyahay dastuurku inay bartaan dadku iyo sidoo kale xeerarka ay ka mid yihiin xeerka golayaasha deegaanada dalka. Sidaa la sheegay, labada waxa weeyaan qorshaha maanta halkan ay ka dhici doona. Mid waa mid maanta ku eg waxa weeyaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyeyaasha xaafadaha iyo khuseeya, kaasi wuxuu noqon doonaa insha allahu barashada dastuurka iyo xeerarka, gaar ahaana xeerka gaar diin khuseeya aynu garanayno, xeer 23/2019, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Oo aan filayeyna wax badan la ka ogtihiin brofesorada halkan midigtayda fadhiyaana maanta ay ku talagaleen wax badan nay faafiyaan. Rajeynaya inaad nagu caawin doontaan inaydaan ka cajisin ee maanta aan la dhammaysaan. Waxa weeyaan kooraskaas maanta oo keliya aan la dhammaysaan, aan fili doono inaad fariimo badan ka faa'iidi doontaan oo bulshadeenna aa ku maamuli doontaan. Waxa kale oo runtii iyaguna idiin sahlanaan doonta dhammaanba degmooyinka, maadaama ay guddoomiyaashina joogaan, tababarka iyaga uu sii socon doonaa ilaa 3 casho oo kale, in xildhibaanaduna kala qayb qaadan doonaan sidii waxa weeyaan degmooyinka loo gaarsiin lahaa. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera.
حولادها لعجوه حرفضها علمي كريوة هنانكو حرنو دك دقيح القدشدة حسل شدة أمانة حقيقي دهبشيل باكو عنا قدر شدة دهبشيل كوه العقد هذا يد دهب بديجا ونسوله نقل كاتكون وريد الباب كيسة شجرة آير فرينت العقد هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني حرفضها وحصوصار هنانكي بلشدة حيركون إسلام يومان تكو حسليه لقى العقد هذا دهبشيل بانك إنترناشنال كفرو دهبشيل بانك إنترناشنال أكون هذا كلا كارن أكاون سيفين أكاون إيو investment account. كحرا أكون كاجا دهبشيل بانك إنترناشنال أديك عصر جاه إيد دهب. أديكوا استعمال يا موبايل كاجا سومتل واحد أديك إيد دهب لعج وقدري كتا أكون كاجا لعجنا لجاجا صدري كرو. ست سنة وقاص عن كرتيد نقدقة أكون كاجا دهبشيل بانك إنترناشنال. كو استعمال موبايل كاغا سومتل أديك عصر جاه 4G أو حواري سو آد وصر يكون استعمال ميل كستي مركستا فيديو كول 4G كو استعمال سمي كارد كاغا سومتل أديك عصر جاه إلى صو هذا لو وضم هذا دون كقرابة هذه أصحاب هذا ويكون لصو هذا الكران عاد صاف فيها هي ولبة قيمة آد وشمر كو حلو الشركة ذا في الكودي دهبشيل جروب وحي الله عقد جنا يسوي وحي الله عقد رئيسه بلنتين وادهبشيل دهبشيل جروب